fah-faahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa kulan u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland mudane maxamuud sayid aadan iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed sheekh dowdishe kaasoo ka dhacay magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya kulankan waxaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka jubbaland ku helinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale golaha wakiilada maamulkaasi intiisa badan waxaa kulankan diirada lagu saaray xiisada mar kale ka soo cosbunaatay gobolka gado taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey cerki isku sii shareeraysay mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sidoo kale kulankooda waxay ku soo qaadeen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha gobolka gado oo muddo dheer soo jiitamayey sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay dagaalka ka dhanka al-shabaab gaar ahaan wejiga labaadoo la filayo in dhowaan uu ka bilowdo deegaanada jubbaland oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey arrimahan waxay kusoo aadayaan iyadoo mar kale aysoo rugaal celisay xiisadii gadow kadib markii gobolkaasi ay dib ugu laabteen sanatar cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag iyo wasiirkii hore amniga jubbaland cabdirashiid nuur janan oo abaabul siyaasadeed iyo mid ciidan ka wada halkaasi jubbaland ayaa hore uga hortimid dhaqdhaqaaqyada ee sanatar fartaagi wasiir janan ka wadaan gado gaar ahaan in ciidamo macawisley ah lagu dhiso gobolkaasi si kastaba lama oga sidaay wax noqon doonaan iyo halkai ay ku dambayn doonto arinta gobolka gado oo soo jiitamaysay ka hor iyo kadibba doorashooyinkii soo dhammaaday ee labada kun iyo labayo labaatankii